Zaraz, broń, zaraz, shacabku kacsan yahay qaar kamida waxay saldhiga la dhacayaan dhagax qaybo kamidana waxay wataan shacabka qoryo oo waxay ridayaan qoryo sidoo kale saldhiga ciidanka taliyaha booliska baa hadda wuxuu amray inaanay wax xabada aanan sidin sidoo kale waxaa moodaa shacabka qoraan horda waxaa maqan shacabka wariyaha u dhexeeya boo waa u dhexeeya walaal waa u dhexeeya anu socod sidaa u jeedaan shacabka waxaa la isku dayayaa in la celiyo oo la kaxeeyo halka taliyaha boolisku uu sameynayo in uu joojiyo xabad joojin ciidankiisina gadaal u celiyey waa u jeedaan ciidanku waxay ku sugan yihiin furinaakan iyagoo ay wataanin fiyadii iyo weliba ciidankii shacabku hadda waa odayaasha iyo weliba qaybaha kale waa waxay isku dayaya inay gadaal u celiyaanin oo iminka dhagaxi wuu joogsaday dawadayaal weli sidaa u jeedaan shacabku ma uu tagayo qayb ka mida waxay u socotaani saldhiga halka qaybo kalena dhagaxay tuurayaan qayb ka mid oo shacabka waxay isku dayeen inay handadaaniin saldhiga sidaa aragtaaniin halka qaybo kalena dhagaxay tuurayaanin halkan waxaa jooga ciidankii oo ugu horeeyo taliyaha booliska oo hadda isagu uu sameeyey xabad joojin sii shargareeya hadda waxaa joogsatay xabadii u dhexaysay ciidanka iyo shacabka ciidanka wuxuu ku sugan yahay saldhiga degmada hortiisa iyagoo hadda waqtigan la joogo xabada joojiyey balse shacabka ayaa waxay hortaagan yihiin
ee saldhiga hortiisa iyagoo oo diidan in ay ka dhaqaaqaan meesha qaarkoodna ay dhagax tuurayaanin halka qaar kalena ay wataanin hubab iyagoo ay wataanin oo dhar cada shacabku wuu soo badanayaa marba marka ka dameeya balse iminkan xabadii iyo dabcan dhagaxii u dhexeeya shacabka iyo askarta way joogsatay way joogsatay way joogsatay shacabka qayb ka mid ah walcelayaa iminka balse xabad badan baa dhacday ilaa iminka lama xaqiijin dhaawaca xabadii la istaafsanayay ciidanka iyo shacabka balse hadda waxaanu hubnaa in xabaddii ay joogsatay shacabkuna uu gadaal u noqonayo shacabka qayb ka mid ah waxay ku lugaysan yihiin hubka loo yaqaano qoriga qaybta kalena waxaa moodaa in ay wataanin sidoo kale hubka loo yaqaano ulaha hadda waxay soo taagan shacabka magaalada oo saaka mudaharaad ka bilaabay magaalada iyo weliba laamaha ciidanka waxaana hadda shacabku ay taagan yihiin saldhigga hortiisa waxaa joogsaday dhammaan xabad joojintii ka dhacaysay shacabka iyo shacabka iyo ciidanka waa la celinayaa oo waxaa moodaa inay ku sii dhawaanayaan dhanka saldhigga hadda saa ujeedaanba waa xabad joojintii way qabowday oo wax xabad ah nicmas aanu wariya ilaayo qolalka soo dhexeeya celiya asxaabay sii sheer gareeya shacabku weli iyo iminkan kuma qancin xabad badan oo lala dhacay awgeed xabad badan baa shacabku ku dhacday ilana waxay hortaagan yihiin bartamaha saldhigga hortiisa bal ka warama dareenkiina xabad badan baa socotay ka waran maxamuud shaagle waxataa dhalinyartii koley ka soo horkajeeday ciidanka iyo xabadda oo ku ridaysay oo markasta laga dhahanaya iyaga oo dhagax tura iyaga waxbada ridaaya qaarkiina ay ku hubaysanayeen hubka bal ka waran dareenkaaga mudaharaad weli wuu socdaa saldhiggiina shacabka hor joogaan shacabkuna saldhigooda iyagaa dhistay insha allah waxaan rajeynaa inay afarta kuwiin oo loo dhigay waxaa saar siiyo ay hadda sida ugu siyaa ka baxaan shacabkuna insha allah saldhig wax ku soo wareegayaa gacanta shacabka insha allah sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodii shirkad ku caanbaxday shaqaalo loo carbiyey howl wakhti cayiman ku idleeya cawad construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar tirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska cugo aqallada cajiib eesh calaa dhismo foo bangalo bangalo foo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama cawad construction company ku diyaar waxaa caynad alminium agab fanager ku cirti sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis caan walba leh u doona cawad construction company allayaa cize makiinada jaajuur u codeeya cadad walba oo aad dalbato cawad construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbax halaga caawo iska rogo ka dalba cawad construction company aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaallaa cawad construction company agagaarka inaa abdilne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku fara yaraystay construction
construction كيف أنيقو آه حليبان عبد الرحمن محمد جامع أو حوك وحلاية شركة ده هلا قد استقرية صوبته وشركة قرن كقناعي كوي أنصام رودن وحلاية قبة كان قاطع.